مسؤولين كسعودي وزارة عافمات كحكومة الصومالية إيه حبنا كلي وكسعودي عتبتها الكمرتين هي مقالة مقدشة يا دافري ورشدان أو أهمت سو صار دوانت أكسجين كلوغو تلقلي دادك وصوري تحنون كسف مركا هاي كورونا فيروس ورشدان وكسو هذا حل باهي وين لو قبي أيا وحا شركة دهير جلسة يشيكتي إينا سيوة ديسو اسمه هذا waxayna soo saari doontaa markiiba oksijiin aad u badan. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Martini ayaa sheegay in warshadan ay muhiim u tahay cisbitaalka iyo guud ahaan bukaanada la jiifiyay cisbitaalka. Waxa uuna sheegay in xilli muhiim ah ay ku soo aaday. Anaga maanta waxay inoo tahay maalin weyn oo aad u qiimo badan oo aan xariga ka jarayno warshad dhalisa oksijiinka. siisana bukaanka u baahan oksijiinka warshadaas oo iyadan sidoo kale u qaabaysan u disaangareysan in ay toos u gaarsiiso sariiraha bukaanka bukaanjiifka isbitaalka waxaan jeclahay inaan wasiir aad iyo aada ugu mahadceliyo shirkadda dahabshiil group oo markii aada xaaladda noogu adkayd oo oksijiin la-aan iyo oksijiin yari xoog leh ay jirtay hirarkii isxigay ee coronavirus garatay inay noogu deeqdo warshad joogto ah oo asad ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maruuf Hoosiye Abiikar Nuur ayaa sheegtay in warshadan ay wax badan ka qabanayso baahiyaha qaar ee xilligan xarumaha caafimaadka ee dalka ka jira. Waxaan xasuustaa waqti ka hor in habeenna dhaaxa dhallinyarada inta fadhisa iyo agaasimayaasha iyo qaybo idin ka mid ah in meeshan ma aragtay markii uu dhibka weyn jiray oo koronaha aad u kacsanaa oksijiinka magaalada ay ku yareed habeenno badan in meeshan lagu dhaxay oo walwal waxyaalo badan oo aadan waxba ka qaban karin ay ku horyaalaan ummadina ay ku jiraan ICU iyo ma aragtay isbitaalka uu buuxsamay oo aan aad iyo aad aan marnay dhib aad u weyn ummadoo dhan maanan wada arkin intaan aragnay oo na soo garab istaagtay oo maanta markaati idinka tiina ugu dambeyso aad iyo aadan ugu mahadcelin. Muna Cabdiraxmaan, Warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.